to Somaliland arima ka jiro ma arima oo aan dhigi karno maanta Somaliland ma wax fiican bay shacabku heysa masa Somaliland waxa waye ma sheekadoodu fair aan ma taqaana ma wax aqdaraba ka jiro arimaas barnaamijka inaan saarna marka dadka intaan ogeyn waan u jeclaynaa inta ogna waa ogtahay dad badan baa umaleeyo Somaliland inuu xaq ka jiro dad badan baa ku dhiban Somaliland oo dibka Somaliland ka jira muxuu yahay marka xasuuqii ay ka cararayaan oo ay dhihi siyaad barre maanta ayay ka daran tahay markii reality laga hadlo Somaliland waxay dhahaan dowladdii maxamed siyaad barre aan weerartay military ahayd laakiin maanta waxa ka jiro tii wax ka daran baa ka jirto maanta Somaliland waxa ka jiro dadka in ma taqaana ay qaarkood ay hadli karin dadka qaarkood in xaqooda loo diido dadka qaarkood inay iska aamusan yihiin arrimahaas oo dhan markaad fiiriso oo aad ka hadasho dee waa dhibaato marka nin doonaya xaq darro inuu xaq ka dhigo dee waxaas ma wax loo dulqaado karaa xaq darro lagu dhuftay xaq darro maxaa ka soo baxaya marka marka Somaliland inay dadka ka dhaadhiciso ghost banner inay mataqaana hal mataqaana qoys ay dadka iska qabsadaan arrimahaasi ma arrimay u dulqaadan karaan baa shacabka Somaliland shacab badan baa ka qayliyay dad badan baa dhibaateynaya arrintaas dad badan baa kasoo horjeedo dad badan baa mataqaana doonaya inay arrintaasi mataqaana dhibsaday marka in loo bixiyo meesha jeegaan iyo waxyaalaha noocaas aan maqlay jeegaanta iyo magacyaha noocaas aan maqlay jeegaan laan iyo marka shalay haddaad dhibka carireysa yaa ku dhahay adiga qof kale dhib shalay adigu waxa dhibane saad adigu dareemaysid maanta inaa marka ninka loo Soomaaliya oo Somaliland kula sheeganaya inaad adigu aad dhahdo meesha araha xukumaayo keligeyba wax cunaayo taasi macquul maahan marka waxaan rabaa shacabkan u sheegaya markasto inaan ka shaqeyno wanaaga inaan ka shaqeyno isku soo dhawaashaha inaan ka shaqeyno dadka inay wax dareemaan maanta maanta waa la isbartay ama ka imaaw ceergaabo ama ka imaaw ceel afoon ama ka imaaw gabiley dadku waa equal opportunity waa sameeyeen marka dadka ina micnaha nina la dhaho kursiga ma geysid nina la dhaho kursiga anaa iskala dhaxal waaye dee adar dhaxal wax la dhaha adduunka ka dhamaaday dhaxal eriga dhaxal kala dhahayo dee waaba dhamaadaba Soomaalida iska dhaafataan eriga dhaxalka marka waxaan rabaa arintaas inaan soo koobno aan ma taqaanaa miiska caawa noo saaran caawana waxaa martay noo suldaanka guud mar dhowna waxaan ka codsanaa suldaanka inaan la xiriirno aan si toos u wacno suldaanka marka arrimahaas oo dhan baa rabaa inaan isku soo qabtay marka marka waxaan leeyahay shacabku u sheegayaa inay ka sheekeeyaan reality-ga inay ka sheekeeyaan waxyaalaha dhabta u taagan maanta Soomaaliland xaq darro weyn baa ka jirto nin baa la rabaa in lagu dul socdo nin baa la rabaa in ma taqaanaa xaqiisii banaanka la dhigo taasi marka xaq darraan xaq darro ku socaya ma soconayso xaqu lagama gudbi karo xaqu waa xaq waa inaan ogaanaa marka hadduu xaq jirin dee maxaa shala loo qaylinaya marka Soomaaliland shala maxay u qaylinaysa marka hadduu doonayaan muuse bixi shala maxuu la qaylinaya oo u hayay banaanka uu aaday xaq darraan ka carareeyo sumu dhihin muxuu maanta asiga xaq darro u subinaa marka bal muuse bixi asiga maanta xaq darro ku taagay dad buu rabaa inuu marka oo xaq darro kala hadlo marka arrimaha noocaana muuse bixi marka wuxuu ku leeyahay shalay maxamed siyaad barre uu weeraray oo shalay marka alo salaam aleykum sultan aad baan ku salaamayaa sultan cabdikariin dulmadiid waa ku salaamay sultan soo dhawow shacab badan oo soomaaliyeed baa ku dhageysanayo shacabkaaga salaam horta waa gartay sultan waxaan rabaa su-aasha kuwaad aan ku weydiinayo sa u aragtaa Somaliland haddii aan xaaladda Somaliland uga waramo shacabiga Soomaaliyeed barnaamijkan daawanaya ama daawad doono xaqiiqatan Somaliland horta guud ahaan waa la nabad qabaa balaay hadday imika kama jirto laakiin Somaliland xasilooni siyaasadeed ogkiisa dhalada ugu dambeeyaba kama jirin waxa ay maraysaa heerkii ugu liitay abi taariikhda musuqmaasuqa booka dabyaaladda eexda ku tagfalka awoodda wuxuu gaaray heerkii ugu sarreeyey haddii aan laga gaarin oo aan shacabiga reer Somaliland arrintaa aanay Somaliland ka gaarin oo aan cid u kicinna waxaad moodaa inay hayso wadadii burburka waxa aad arkaysaa dayn wax walba la yibinayo
xayankii waxgaradkii dhalinyaradii iyo dadkii hadii ka aagaraa xumaanta iyo dhibaatada ummadda soomaaliyeed halka ummadii kale soomaaliyeed hogaaminaya maanta somaliland soddonkii sanadood ugu dambeeyey kuwii ku caanka baxay burburka iyo dhibaataynta ummadda soomaaliyeed ayaa iyaga hogaaminaya oo taladii ummaddu lahayd afduubay oo doorashadii dalka ka dhacday afduubay marka runtii shacbiga reer somaliland iyadoo marka horeba ummadda soomaaliyeed amnistanayn toddobiyo labaatankii sanadood ugu dambeeyey u afduubnaayeen hanaan iyo maamul aan dariiq saxa u wadin waxaa haddana imaka cad inay meel xun arrinkeedu marayo toddoba iyo labaatan sanadood ka bacdina haddii aad maqli jirteen somaliland waa duushay iyo dowlad rasmi aho dunida laga ictiraafsan yahay bay noqonaysaa iyo haddii alla idmayo goorishitaag baanu rabnaa hawadaanu galay somaliland waxay kusoo ururtay arrinkeedu oo maanta dooda ugu micnaha weyn lee miisaska siyaasadda iyo goobaha bulshadu isugu tabaata lagu hadalaya waxa weeyaan waa reer hebel iyo maxaa la boobay iyo wax jeegaan la yidhaahdo iyo qabyaad iyo ummaddii oo sidii basasha la kala dhilay marka runtii dhinaca kale marka laga eegana shacbiga soomaaliyeed cilmi ayay ugu filan tahay somaliland cid kaste oo dariiq aldan qaada oo qaadata in wax la yidhaahdo qabiil iyo qabyaad iyo dowladnimadu iskaga qaldamaan inay halkaa wadada wada xagaafka marka ugu dambaysa ay kusoo ururayso cilmi bay ummadda soomaaliyeed ugu filan tahay waxbay ka baran karaan toddoba iyo labaatan sanadood ka bacdi xaaladda somaliland ku sugan tahay dee waa aragtaan warbaahinta maalin walba mikrofoonada waa la haystaa waa laga hadlayaa waxa lagu hadlaya waad aragtaan xariga iyo taadiga ummadda soomaaliyeed halkaa degan qaybo badan oo kamida ka dhankaa waa aragtaan boobka hantida waa aragtaan isla xisaab la-aanta waad aragtaan kuwii ummadda ugu liitay ee calaamadaha nebigu calayhi salaatu wasalaam uu inoo sheegay layidhi xilliga qiyaamuhu soo dhow yahay waxa ummadda hogaamiyay ummadda inta ugu liida tahay inay hogaaminayaan oo ummaddana ay la kala safan tahay oo qaar laba dhacsan yihiin oo xabadka u garacanayaan waa aragtaa marka xaaladda somaliland runtii ee nabadina waa ka jirtaa weli nabaddu faraha kama bixin laakiin xaqiiqatan qiyaasiyan iyo dowlad ahaan heerkii ugu hooseysay oo maamul kasta kuwii ugu dambe hirsabeelena ku dhaho heer ay kasii hooseysay maanta somaliland okay suldaan marka su-aal kale ayaan rabaa inaan ku weydiiyo maadaama aad taasi dhamaysatay marka waxaan rabaa soomaaliya marar badan ba waxaa lasugu qabtaa arrimo badan ayay dadka shacabka isweydiiyaan iyo su-aalo badan su-aashayda labaadaan rabaa inaan u gudbo marka suldaan marka waxaan rabaa su-aashayda labaad baan rabaa inaan u gudbo suldaan sideed u aragtaa heshiiskii saddexda geesoodku ahaa oo dhex maray shirkadda b b wall iyo somaliland iyo ethoobiya waxaase heshiis ma ahayn heshiis waa lagu tilmaamay laakiin wax heshiis lagu tilmaami kara ma ahayn wuxuu ahaa dhac iyo boob somaliland shacbigeeda cid matalaysay oo miiska u fadhiday ma jirin waa ay soo dirsaneen iyo cid ka wakiilitoona niman taladii ummadda afduubay oo injiyo ama urur macaashdoona oo jeegaan la yidhaahdo oo qabiliya la baxay hogaaminayo oo xataa iyaga lafarkooda aan batooda ka talinaynin kuwa ay jeegaanta u bixiyeen shacabka ah iyo shirkad jabuutiba laga soo wariyay anigu aad iyo aad ugu ambalaynaya madaxweyne ismaaciil hawergelle iyo maamulkiisa inay nimankaas ka soo buriyaan oo d b wall la yidhaahdo iyo dalka ethoobiya oo sababa alla sabab uu meesha u yimid ilaa iyo hadda aan cidi sheegi karin baa meeshan heshiiska ku galay waxaana heshiis ku galay mid ka mid a dekadihii ugu weynaa dalka soomaaliya ama dekadii ubaada dalka soomaaliya ugu weynay magaalada berbera oo xoolaha shacbiga soomaaliyeed oo bani ka dhoofaan haddii ay tahay gobollada dhexe haddii ay tahay kilalka shanaad ama soomaali galbeed haddii ay tahay somaliland ilaa beledweyne koonfurta soomaaliya xataa waqtiyada qaar ay kasoo gudbi jireen oo saylad weyn oo xooluhu ka dhoofaan ahayd oo hanti fara badan oo soomaaliyeed laga dhoofiyo oo laga cashuuro ahayd in boqolkiiba maanta ay u xaadirto sagaal iyo toban ka mid a dalka ethoobiya boqolkiiba koob iyo konton ka mid ana ay u xaadiraan niman carbeed oo la ydhaha waxaa la yidhi d b wall la baxay waa ayaan daro iyo waxa weye nasiib daro ku nabsatay ummadda soomaaliyeed shacbiga soomaaliyeedna waxaa waajib ku ah inay arrintan ka kacaan oo aan la bixin dalka soomaali uma qaybsamo oo dekadaha iyo wadooyinka iyo waxa waxa ku yaala ummadda soomaaliyeed baa wada lahay oo wada dhisatay wadala la-aan doonta ee waxaa looga baahan yahay shacbiga soomaaliyeed inay difaacaan
هذا صار كذا فيليا إن إذا ما شيء شيء أو إذا ما كذا كسر يعني هم كايين أداه إذا ما عرف إذا يفوق عليه تاسينو عيان تفكر بربرة يتجعل هذا تكتب لنا بربرة اللي هذا يبينه بدنا كم إذا دوك صار عليه ده هي إذا كده وحين نقدنا قلنا كبحية لا وهدي الله كبير إذا أنا كان لكرك وقت إذا بين ماشي كان صار يان يكبر ما تكود هذا إنه هي وحرا خمسة أو ثلاثة هذا هي وحيمان طن تاني وحيد ضامن أنت يسميه وضحك قصة أيام وضحك قصة أيام الآن عدنا الله ذكر وياه شرع هي شد الله كاي الآن عدنا هاي أبو طن مل بقول لك هي برمى اللي هو جي متصور عليه هي متصور على الآن طن أكل شيء بيمار تاني واسع هاي ما كان شعب الصومالي له حلول بهاي هاي إن الشد مستمر إلى الآن وحيد الله الله يهدى ما كبت كم ده وضياش أبو جار كذا من الصومالي وتجين كان كسر شيء Okay, Sudan. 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 Okay, كسر على الأرهانة حال بالغبي علينا كجودة عن بلاه جرحت
سلطان وعربة سؤال سكلا أنكو يدينا يا وحواي سيدة وركتا هشيس كورة سعدو سومالي لان يو سوماليا هذا هو دلال ميو
Yeah, I'm gonna go to the hospital.
سلطان قف بسؤال كوسا قري أو كده هاي سومالي لان سدد إلى بتصنع يا شعب كده لوسي هنا هي احتراف بقى معناه أما قنسي ما هو جابسة شعب غير سومالي لان ما يحمي هنا هاي شعب ولا هذا دولة اللي حد كنت قال بقول اللي حد كي لا يلا تن كي شون إنجليز قريت كذا هذا شيء سومالي يكون بيصير نفر بريك بعد ما ندورين هنا ندبس الله وأركتي سياسي أشكر سياسي أبوها وحمي وحمنا معه هدي الله يمر على اليوم طبعا شبوتي لها بي بكوة دولة صومالية إذا ما دي دين قرنبا هي صومالية تشوقوا بدوني بطبعا صومالية يكون صومالية هذا يمكا قريب كا إذا ما دولة لك صومالية وتشوقه حتى أصيبها يحمي لك حقا وحي تاي شعب جميع صومالية أنا أنتم حي صومالية وغبحة صومالية وحي وغبحة دولة حمو قليل حتى كمو يكتر
okay sultan ado program ka aan soo gabagabeynayno guud ahaan ugu dambeyntii shacabka Soomaaliyeed maxuu u sheegaysaa ka sii wada ka
السلام عليكم تفضل ادم كل سلام عليكم السلام عليكم شعب كسومالي دوحان لي مالك ساجوكتين ان كشقينا وناغا سلطان كان ادو ماسن يحي واخ بدن بو اوشغي انت دغيستاي يا انت ما تقانا وركي سكاش سلطانكا marka programkeni halkaas ayaan ku gabagabeynayna kulligeen waxaan idin leeyahay ka shaqeeya wanaaga ka shaqeeya Soomaalinimada arin badan baa waxaan ka hadli doonaa Faisal Cali Waraabe caawa arintiisan ka hadli doonaa insha Allah arinti maanta hadalka ku soo yari Sultaanka wa salaamaya kulligeen waxaan idin leeyahay FIFA qeyre u duco yar wasaaradda yar madana Xasan Cali qeyre FIFA qeyre soo qora waan idin salaamaya programkeni saas buu gabagabey ku yahay caawa Hamis Green Karbaas ku qoto sanay ayaa ku soo dhici doono Faisal Cali Waraabe. Don't miss that show. Awala Hamis Green Faisal Cali Waraabe taariikhdiisa A to Z wa keenay caawa A to Z la soo geeyay ma fahmid. Marka qof baa dhahay soo qabo. Okay hadda program ka baa gabagabey nin baa dhuu soo qabe. Soo qabo ma bala hanba ninkaan ma bala soo qabo karaba. Inaan ku soo qabto rabay ninkaan dhahay soo qabo laakiin ma la soo qabo karo. Marka waxaan idin leeyahay programkiina waa noo gabagabo kulligeen ka shaqeeya wanaaga kulligeen ka shaqeeya sharafta Soomaaliyeed ma taqaana Sultaanka u duceeya wax badan buu idin sheegay maanta ka faa'iideysta Sultaanka taariikh buu idin sheegay wax badan buu idin sheegay qofkii wax garanayo warkaas wax ka qaato kulligeen waxaan idin leeyahay meel kasta joogtiin Soomaaliyeey qalbigiina farxad galiya qalbigiina wanaag galiya waan idin salaamayaa salaam aleekum